الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أرنت الله سبحانه وتعالى شليتو دغاك كدحاي iyo waxa ka dhacay wax weyn ba ka dhacay shaleeyto la saanood ee waxa ka dhacayna marka soo ururiyo waa arin yaani maartay lagu soo ururin karo in la saanood wixii ka socday muddo 8 bilood ah in ay yihiin xaq iyo faadil ishaaya oo iska soo horjeeda marka shaleeyto dagaalka dhacay xaqii ba guuleystay oo Ilaahay uu guusha siiyay magarad waa gartay intaas ayaan ku ogahay ha taageerada wasiir baa ka soo noqday muxuu ahaa Soomaaliland magarad waa gartay ha waye marka ee nidaamkaas iyo systemka nidaamkii aan ku ogaa marka aan anigu wasiirka ka ahaa cid baa hoggaaminaysay maantana iyo wixii ka dambeeyayna cid baa hoggaaminaysay marka dulmira intaa leeg iyo xaqdarada intaa leeg iyo gardarada intaa leeg iyo dadka shacabka ah in muxuu ahaa BM iyo bambooyin iyo madaafiic lagu garaaco oo la qaxiyo oo la dilo oo ay dhintaan oo dhaawacmaan waxaan Soomaaliland ku taageersanaa ma ahayn ama aan kaga mid ahaa ma ahayn horena uma dhicin. 8 bilood ee dagaaladu socdeen qasaare badan ka dhashay dhimasho dhaawac burbur hantiyeed marka mas'uuliyadda ya qaadanaya Muuse Biixi iyo sidoo kale garaadada dhaqanka ma hadda qof yar ma arkay natiijo weyn baa laga gaaray muxuu ahaa dadka shacabka iyo deegaanka iyo dhulka ay lahaayeen war naga daa oo naga fogeey ciidamada way iska qaadeen oo way iska fogeeyeen oo natiijo weyn baa imka laga gaaray gool bay gaareen wax waa lagu kala baxay jeneraaladii ciidamada hoggaaminayay kii ugu sareeyay iyo kuwa kale oo way hayaaro gacanta ku hayaan maxaabiis boqolaalo bay gacanta ku hayaan muxuu ahaa inkastoo oo dad dhintay yaani wax lagu farxaanay ahayn oo aan aad uga xunahay labada dhinacba wixii dhintay aan aad uga xunahay laakiin haddana deegaanada iyo dulmigu dhinac buu ka socdaa dhinaca Muuse Biixi iyo wuxuu hoggaaminayay iyo ka socdaa muxuu ahaa laakiin waa laga guuleystay shalay oo muxuu ahaa yaani maartay si wanaagsan baa Ilaahay baa u heeliyay xaqii baana u heeliyay sidaasay guusha ku heleen Muuse adduu hadle wuxuu ku hadlaaba maanta uma yeelan waayo jeneraalkii ciidankiisa hoggaaminayayba waa maxbuus ahaan baa looga qabtay oo gacanta marka ciidan ba lala sheegi karo haddii jeneraalkii hoggaaminayayba la qabtay ciidan meel la sheegi karaaba. Sidee lagu qabtay Faisal Cabdi Bootaan oo ugu sareeyay saraakiisha ciidamada Soomaaliland ee la dagaalamayay ciidanka deegaanka ee SSC Qatumo? Faisal Cabdi Bootaan jeneraalkaasi ciidanka ayuu mas'uul ka ahaa ciidanka ku dagaal gelinayay isagaa duulaan ah isagaa madaafiicda muxuu ahaa ku dalbanayay isagaa weerarka ahaa deetana way istifaaxayeen muxuu ahaa difaac badan dee muddo 8 bilood bay arrintu soo socotay intaa difaac bay ahaayeen war madaafiicda iyo waxa naga durkiya oo ciidamada naga fogeeya muxuu ahaa deetana aan wada hadalloodaa loogu taag waayay adduunka oo dhan baa u sheegay Muuse uu yidhi ciidankaaga ka bixi meesha wuu dhagu ka furaystay marka dee shalay muxuu ahaa talaxumada Muuse ayaa muxuu ahaa dee sidaa u dhigtay marka maantana orod xumu ku dambeeyay waa xaq uu siduu yahay. Muuse Biixi waxaa lagu amray ciidankiisa in dowladka laascaanad ay tagaan goosha cadde marka Soomaa dhaqan gelin baaqi ka soo baxay beesha caalamka iyo qaramada midoobay. Ku saxaya waad qaldan tahay security council-ka yani golaha amniga ee qaramada midoobay iyo hay'adaha caalamigu iyo UN kuba muxuu ahaa qaraarka ay soo saareen wuxuu ahaa in Muuse ciidamadiisa ka fogeeyo magaalada Lascaanood iyo goosha cadde aan jeegis goosha cadde maxay u jirtaa waa 7 km na maaha Lascaanood uma jirto marka ilaa 30 km 40 km dib u qaad oo ka kaxeeba la yidhi oog meesha la yidhaa gee deetana markaa walaalka ku bilaabmo dhib uu ka furaysto uu diiday marka goosha cadde taga ma ahayn qaraarku aan ku saxo sidaa weeye go'aankii qaramada midoobay security council-ka hay'adihii caalamiga ahaa cid kasta oo la hadashay ee odayaal iyo ergoon kasta oo la hadashay ciidankaaga Ethiopia tiri muxuu ahaa ciidankaaga ka saar muxuu ahaa magaalada ka foge muxuu ahaa meelo xabadu ay muxuu ahaa kasoo gaaraysa iyo madaafiicda anay kasoo gaarin gee laakiin waa loogu taag waayey cid walba
sidaas ay ku tiri dawladdii ay ugu lacagta siinayay caawinayo ingiriiska oo kala kamid yahay ayaa yiri qaad ciidankaaga uu dhagaha ka furaysto marka maanta ayuu ku sugayay moogtada dadku muxuu ahaa yani dhiman maayaan uuna madaafiicda u sugi maayaan dee way iska saarayaan oo muxuu inay iska fogeeyaan dee go-aan bay ku gaareen shalaytana go-aankii wuxuu noqday in ay iska fogeeyeen halkii loogu taag lahaa inuu geeyo iyo meel ka shisheysa inay ciidamadiisii wixii farxadaha ay ku dambeeyeen sidaasay arrintu kusoo gabagabowday waata marka maxaa laga og yahay khasaaraha guud ee dagaaladii shalay dhaca ka dhashay waxaagoo rasmi ma laga hayaa ilaa haatan Soomaaliland khasaaraha gaara ma sheegin kaliya waxay ku ekeysay in ciidamadeedu ay kala lumeen oo arrimahaas ay jiraan marka ciidankana dib laga habayn doono marka adiga xogaha og tahay khasaaraha inta uu leeyahay xogaan ogahay dee waxa weey khasaaraha wixii odada SSC ee muxuu ahaa dee duulimaadka lagu ahaa wixii ay soo bandhigtay ee waa kuwa miidiyaha ku jira ee la walaakayo hadduu taangi yahay iyo hadduu BB yahay iyo hadduu BM yahay iyo hadduu qoriyihii waaweynaa dacsodon iyo muxuu ahaa 105 iyo ay ahaa madaafiic lagu garaacayay ay yihiin ee laga yaacay intaba gacanta ku haya waa soo bandhigay ciidanka marka Soomaaliland leedahay ma sheegin Soomaaliland waxay sheegto maanta uma taalo waayo hubkiina waa laga qabsaday xoogagiisii jeneraalkii ciidanka hogaaminayana maxbuus ahaan baa loo hayaa intaas oo 100 oo muxuu ahaa askartoodii yara muxuu ahaa maxaabiis ahaan baa lagu hayaa marka maxay sheegi muxuu ahaa waxay sheegaan yacni inay kelmadda la sheegayso muxuu ahaa ciidanka uu kala lumay ma ahee waxay sheegaan oo aan inta ahayn dee uma taalo maanta halkaas yacni maartay guuldarro weyn baa yacni maartay kaga dhacday marka waana dulmigii iyo tacadigii ay dadka shacabka ku hayeen ayaa dee ilaahay xaqii baa dilaacay oo ilaahay baa uga hiiliyey qolada muxuu ahaayeen dee isdifaacaysay iyo SSC-duna dee way dadaaleeno midoobeeno way iska kaxeeyeen way iska fogeeyeen sidaasay wuxuu ku dhamaaday marka Soomaaliland waxay sheegta ma hayso madaxweynaha Soomaaliland maanta waa uu ka hadlay xaaladda Lascaanood waxa uu sheegay inay aargud samayn doonaan maadaama dagaalkii shalay dhacay ay waxyeello ka soo gaartay marka goodintaas madaxweynaha Soomaaliland uu sameeyay haddii ay ka dhabeeyaan ciidankiisa soo xaalad kale ama jahwareer kale ma geli karta Lascaanood iyo guud ahaan deganaanshaha gobolka Sool Cabdisataw Muuse Biixi maanta hadalkiisii aadna waa dhageysatay ana waan dhageystay wax aargudasho u samayn karaana ma suuragal ma aha sababtoo ah ciidankii 2030 sannadood la dhisayay hubkii muxuu ahaa tignikada iyo muxuu ahaa madaafiicda iyo BM-ka lahaa ee ay haysteen ee ay iminkaba ku garaacayeen dadka shacabka ku laayeen 300 oo kun oo muxuu ahaa dad shacab ay ku barakiciyeen intaas oo 100 ay muxuu ahaa ay ku dhimatay intaas oo muxuu ahaa 100 ay muxuu ahaa ku dhaawacantay in yani lixaadkiisii ama dad muxuu ahaa yani maartay waxba ha u haraan laakiin lixaadkiisii waa laga qabsaday marka aargudashada uu sheegayo waa un yani waxaaba inuu maanta isu soo taagu yiraahdo waan aad gudanaynaa ayaaba ceeb ku ah inuu dadka hor yimaadaaba ceeb ku ah inuu dhaafo meeshu iscasilo ilaa fashilmay military ahaab uu fashilmay siyaasad ahaab uu fashilmay inuu iscasilo meesha iskaga tagay taasa u raganimo u ahayd laakiin ma ahayn inuu isu soo taagu yiraahdo waan aad gudanaya isagoo jeneraalkiisii la qabtay oo hubkiisii la qabtay oo muxuu ahaa wixii wax kastaaba faraha ka baxeen 2003 sannadood wixii laysku soo ururiyay la tababarayay la dhisayay iyadoo muxuu ahaayeen shalayta ay ka dhacday muxuu ahaa yacni maaragtay way kala lumeen taasi ay meesha taalo oo ay ka maqan yihiin wuxuu ku aargudanayay maanta meesha soo taagaaba ceeba aniga saasay ugu muuqataa inuu ceeb ku tahay Muuse inuu meesha isla soo taago waan aargudanaya waa tahay marka obsiye adiga xukuumadii hore ayaad qayb ka ahayd haatan waxaa ka mid tahay ragga mucaaradka marka soo ma dhici karto in xil lagu magacaabo waa sidaas darteed aad uga soo horjeedo xukuumadda Soomaaliland aan kugu sheego dee warkayga kaa maqan aniga wasiirnimada laygama muxuu ahaa wasiirnimada aniga laygama kaxaynin ama laygama eriyin
وزير نمدى أنا إسكع عسلي إن أدخل بضي دي واد كيري سايوتو يوكا سيدان إسكع عسلي إيه وحان إسكع عسلي إيه دولة دول بسانتا عيبان كتك يعني مقرد مقا حلقو مقا حلقا مرابو ما دام عنه وزيرا وأن إسكع وقتك يون إسكع عسلي محوها باشا حلقا تنبيه عن كرادية هذا ميوك ومغرا وما يوي ما تاسوا وا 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 انت وا وا حاجه وحل رادسك يو عبد كهذا شيء انا انا كتغي وخم خوها اريغا لايغا اريي ما جيرين واتا مركا كسو غدبنا معارضنا انغو ميهي او عيد معارضكم ميهي عيدنا محافظ ميهي وحا كسو هرجيدا ظلمغا عبد الستار هذه الظلميو عيد الظلميسا كسو هرجيسنيا adiga oo wariya hadii lagu duumayo duumiga lagu hayo cida ku duumaysa ka soo horjeesanaya marka duumigaan anigu ka soo horjeeda ee mucaaradnimo iyo muhaafidnimo iyo meesha ma taalo inaba aha aniga caanka mucaarad iyo muhaafid hal mowqif ka istaageen horena uma dhici jirin sidaas oo kale madaxweynaha Soomaaliland waxa hareertiisa taagnaa madaxweynaha ku xigeenka musharax xisbiga wadana Cabdiraxmaan Ciiro iyo xubno kale marka si wada jiray xaaladda uga hadleen marka sooma muuqato in xaalka ay si wada jir u wajahayaan iyadoo siyaasada ay isku khilaafsan yihiin aniga sida ay uga muuqato aanu cad murashaxa wadani waxaan qabaa in la soo khasbay oo odayaal soo khasbeen oo meesha keenay laakiin waliba aniga oo ka xun in yani waxaas yani ninka muxuu ahaa meesha hoggaaminayay ee madaxweynaha uu ahaa ee isaga iyo axsaabta iyo dhamaanba iyo ciidankaaba mar hadduu fashilmay oo ciidankii sidaa u dhintay oo jaraalkii ciidanka uu gaaminayay la qabtay cad murashax wadani Cabdiraxmaan inuu u yimaado maanta uu soo garab istaago ma ahayn waxay ahayd hadii inuu ku xiro shuruud ah haddaad ka tagayso xilka oo aad casilayso in lagu fashilantay ayaan kuu imanaya casilada haddaad ku dhawaaqayso ka tagayso beesha ayaa ku yimaaya inuu sidaa yiraahdo uga qurux badnayd yani murashaxa muxuu ahaa ee wadaniba sidaas uga qurux badnayd inuu isu soo taago oo imka muxuu ahaa yani ciidan iyo yani qaran iyo muxuu ahaa ka sheekeyo ayaa muxuu madaxweynaha ku xigeen kula daawalba muusu madaxweynaha ku xigeen u ahaa marka isagu muxuu ahaa ee kama maqlaan kara meesha marka meesha la soo joogsan yahay isaga iyo ninkan muxuu ahaa odayga ee sagaashan jirka ee muxuu ahaa daadiisii yani maartay khaatuma seeka ku noqday ayaa muxuu ahaa salaaban gaal la leeyahay wada awal baa la socdeen laakiin murashaxa ayaana ka filaynin in uu sidaa ku soo ag joogsado maanta kamaan filayn runaantii laakiin dawaa dhacday waan arkay inuu ag joogo.